Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh dhamaantiin ku soo dhawaada channel-kii Naifo Sea Secret Tips channel waxa kumaha way inkasoo daahay video-ga muddo 3 bilood ku dhaw amal u duuban yahay kuwa kala badan oo idin duuban yihiin laakiin ina idin soo gali ayaa waqti ugu qaatay afwan waxaan jeclaan doonaa inaad ila wada jeclaan doontiin hilibkan briska qurux badan insha Allah sida uu sameeyay saaxiibtiida qaaliga aad iyo aad u fududahay qof kasta uu sameyn kara raashin laakiin waxyaabo yar oo saacma ahun baa inkuu soo siyaadiyay halkaan ku karneyna bismillaahir rahmaan rahiim allahumma salli wa sallim ala sayidina wa habibina muhammad halkaan waxaan ku soo qalaynaa basashii isliid aad qiyaasta jacaysha ka dhigo insha Allah hilib ar laba kiilo amalaha ku soo karinaya meeshan qiyaas kugu filan ka dhigo labada kiilo hilibka marka ku soo shub waxaan ku soo daray xawaaji dhuudhuub burbur kan ku yaala isticmaal sidoo kale waxaan ku soo daray filfil haddii jacaysha ku darsa haddii aad nacabtaa iska dhaaf waxaan kaloo ku soo daray xabbad sooda carafna way siisaa sidoo kale waa daawo soomaahan waxaan kaloo ku soo daray barbarooniga budada ah gaduudan sidoo kale waxaan kaloo ku soo darayaa soy sauce-kan oo aadka u midabkiisu culus yahay oo qafiifka ahayn wuxuu ku siinayaa dhadhan iyo sidoo kale kalarka qurux badan arkaysan haddii aadan haysan laakiin waad iska dhaafi kartaa hilib aanu ku darayn hore u soo geliyay sidoo kale waxaan ku soo darayaa oyster sauce oyster daad haysan waa iska dhaafi kartaa sidoo kale malab ayaa ku soo darayaa malabka da haysid xataa oyster ku iska dhaafi kartaa asxaabtiida qaaliga malab saafi ah haddaa u baahan tahayna qaybta commentska u rabi insha Allah waa meel kasoo joogti waa lagu keenayaa hadii la haydmo waxaa kaloo ku soo daray cusbo cusbada maarata qiyaasa jeceshaha ka dhigo gadaalna waxyaabo ugu soo dar doona insha Allah waa la arki doontiin hilibkan biyo la'aan ayaa ani karinayaa waxaan iga saacidaa digsigan pressure cooker-ka ah marmarka qaar waxaa laga yaabaa inaan koob biyo ama ka yar ku daro marmarka qaarna waa ka maarmay laakiin haddaa digsi afuran ku karinaysid oo aan xirnayn waa u baahanaysaa biyo waxaan ku soo daray toon iyo sinjibiil sinjibiisha qoyan iyo toon aan isku soo tumay kadib 10 daqiiqo ayaan u xirayaa biyahan asaa soo tufay aad hilibku markaan wada dhow yahay wax yar u haray waxaan ku soo daray Rayco haddaa Rayco cube haysan maraq digaag ku bedelan kartaa kadibna waa kana waxyaabihii maarata dhadhanka ay dhan hoosay jiraan weli kadib 10 kale ayaan ku xiray digsiga pressure cooker-ka uu kala awood badan yahay waxay ku xiran tahay midka isticmaalaysid waxaan jecelahay hilibka saas inuu usoo raaco gacanta u zaid u bislaado adigana dooqada ayay ku xiran tahay haddaa jeceshahay hilibka xoogaa yar inaa kaf la siiyo xilliga wali karin ka dhigo haddaa jeceshahay saas inuu gacanta usoo raacana sidoo kale aniga gacanta inuu soo raaco lafta isdaaya jeclahay marka waxa sirka ku harana ma ka dhameynayay dhadhanka sirka waa u baahanahay maahano inta basala ku soo qaleeyay waxaan ku soo daray toon iyo sinjibiil sidoo kale waxaan ku soo daray xawaaj curry powder aan ku soo daray xawaashida ku yaala isticmaal muhiim ahaan xataa waxyaabaha qaar hadaa haysan inaa u istaagtid ama break u qabatid barbarooniga budaha ku soo daray waa curry powder iyo barbarooniga budaha sinjibiil xawaaji iyo basasha isku qaleena xawaajidan si fiican saliid ugu shiilaya si udugoodu u soo baxo sidoo kale waxaan ku soo daray yaanyo yaanyada waxay ku qalees mahan ku dhahay saliid leh ayada bisa isbislaynaa hadii ilaahay insha Allah hadii adis yaanyada isticmaalaysay adeeg tahay oo kale wax yar oo biyo in u baahdida laga yaabo laakiin badan yaanyada aad u jilcan tahay ma u baahna biyo bilaana iibsalaata huuris dabkana u gaabiya waa kana idinka indhihiina idin macalina insha Allah asxaabtiida qaaliga waxaan ka codsanaa hadda ku cusubta channel-kiina gacmo furan ku soo dhawaatid hadii aad horo joogtana waxaan ku leeyahay minankaadi waa hayso martiyeynin dhammaan diino isku duuban waxaan ka codsanaa insha Allah inaa fiidiyooga la wadaagtan asxaabtiina qoysaskiina iyo beeshishkiina ku sheer gareysaan comments qurux badan aa iga tagtaan wixii ra'yigiin ah iisoo gudbi insha Allah waxaan idin soo gudbi haddaa ka heshan iisoo sheega waa ii dhiirigelina insha Allah waxyaaba u baahantihiin ila soo socodsi wax kastoo aad jeceshiin insha Allah inaa idin soo gudbi aniga idinka jecel haddii ilaahay idmo asxaabteeda insha Allah adinku un dalbada anigana inaan kasoo tuurigu halaya hadii ilaahay idmo insha Allah inkastoo fidyaal aad u badan ay ii duuban yihiin ii saamixi weyse waqtiga inaa idin soo gudbi insha Allah asxaabteeda qaaliga waa ila arkaysaan yaanyada sidee u soo shiilantay inaa fiidiyo ku cajistaan ma jecli inaa idiin soo buufsiyaan jeclaha waa arkaysiin laakiin broseska qaar inaa aragtin aaday muhiim u tahay yaanyada markii saan loo shiilo iyo xawaajiyaadka aaday dhadhankooda raashinka u miceeyaa sababtoo ah buufsiiska markaa lugta ku walaaqdid waxaa ka fiican yaanyada markaa si maarata miirkeeda ay u bislaato
حوق كرنين مفهنتين مركو أركي سينا سحابتي دقالي غاحن كسو دراي كروتا أسو حوغي كروتا دوا مارت فيتامينين نوتريشن في عنا ويكو سينا سيدو كالي كالر قرحان نقوي أسي سيادين بريسكا هدوانا نفقوا لو بهاي هاينو مفهنتين مركو كان أيضا عباري راكو سهورنا بريسكو إيدا قيهي بيو إليالا مركو كسو شبا إن شاء الله بيها وكسو ميرنا شبقة كسو ميرنا مركز سليد سان وصوت فان واركي سين وحاي ديار ومر هدي سليد لصوت فان فانتين وحاك صدر رايكو اي مرضيا يعصبو مرق مكو كرنا بريسك عادي ايه مركا وحوغا لناننا ما هنو اسحابتي دقالي اهو اركي سين سان اسوق صوت دي دين تم فانتين هذا بريسك صوت شوغينا ان شاء الله قياس اديكو في لنقويس كاذا واحتقانا انتسك صوت شبو ان شاء الله alaabta markay saas saliid u soo tufto macnaheedu waxa waa kare marka waa kana bariis qiyaas adiga ugu filan bariiski digsiga is qaadaan ku dhahay digsiga cariiri oo bariiska ku kariyay sadremeesin aad u badan yahay bariiska karinaayo laakiin dhima lahan asxaabtiidii soo dir videoga had marka duuba bariiskan waxyaabo kala sameeyay laakiin midin soo gudbinin waayo muddo duubi karin hilibka bariiska idin soo galiyoon chicken agoon u sameeynaa laakiin video yaashas oo kale waxyaabo la mid ah insha Allah idin soo duubi doona biyo aad u karkaraya ku soo shubay jeega ku soo kariya dar digsi ku karsa adiga aday ku taala cusbada iska fiirna dhadhankeeda siduu yahay kadibna daboolka u dheere bisbaas laba xabba kor ka saar caraf iyo udug ku siina bariiska saamarku bisalada kadib aan kariskiisa i bilaada aluminium kor ka saara sababtoo ah daboolka isticmaalay uu ka weyn yahay digsiga daboolkiisa ma aheen daboolkiisa dhigta ka go'de marka waxaan sameynaa hadii xataa daboolkiisa uu yahay oo safiican ugu dhageyn waa huriya ani bariiska aluminium ma saara daboolka dhakab ku siiya dabka u gaabiya 34 daqiiqo oo kala xidha biyaha dhana ka dhamaanay furfuru ku soo baxaa kaaliska arga duuli xataa adeeg yahay bariiska kaaliska arga soo baxaa digsiga xoga yar cariiri ku ahaa bariiska laakiin waa arkaysin sidoo bariiska ina furfuru yahay asxaabteeda adinkana waxaan ilaahay daawashadiin aad iyo aad ugu mahadsantiin jasaaka la qeer hilibkeena sidoo noogu soo baxan insha Allah indhihiin ayaa idin macallin ah bariiskana sidoo kale waa arkayseen waxa rajaynaa insha Allah inaad ka hesheen oo aad ka soo tuuri doontiin hadii Ilaahay idin insha Allah sidoo idin la yahayna ka qaybta commentiskii soo sheega waa aniga haday madaha hilibka qoyaanka ma ka dhameynay dhahay marka qoyaankina waa kaasa wuxuu noqonaa maarta dhadhan hilibka seetahay macaan oo soo baxaa ma fahantiin asxaabti waxaan kaga sii tagayaa inaan isku duceyno insha Allah Ilaahay dambigeena dambwaaridkeena dhaafo Ilaahay naarta naga xijaabo Ilaahay diinta hanagu soo oleedaalaano xidii aswaajta guriheena Ilaahay diinta ku nooriyo wadankeena Ilaahay fidnada hanagu baadi ummada muslimiinta meel kasta u joogan Ilaahay ha u fududey culayska hay qofka xanuunsan Allah caafiyo qofka dhibaatay dhibka Allah ka qaado Ilaahay dambiyadeena ha dhaafo Ilaahay xaqqa hanagu dilo waxaan kaga sii tagayaa assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu